ogeyaha guddiga kaambeynka xisbiga wadani maxamed xuseen seed oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga wadani ee heer gobol ayaa safar kormeer ah ku soo maray deegaano ka tirsan degmada gabiley sida deegaanada boocda buqdada bus iyo harley iyo deegaano kale ee ku tirsan mas-uuliyiintani oo siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey deegaanadani ayaa hadalladii munaasabadahan soo dhoweynta laga jeediyey waxa ka mid ahaa saddexda cusbibad ee kulley cid walba wixii loogu daro iyo ka heli waxay ka mid tahay in waddanka soomaaliland bay ka mid tahay cid maxaanku ilaahay la takoorayo aan waxba kuma haynaan leeyahayna ma jirto nin walbana wixii ilaahay ka siiyo iyo nasiibkii wey xisbiga wadani uu sameeyey waa laga dhamaynayaa maanta gudne wuxuu ku faanayaa waxay hay-aduhu qabteen ayuu ku faanayaa laakiin xisbiga kulmiyad xallo wuxuu maanta qabtay oo aan wadooyinka ahayn ma jirto dadkuna wadada maarta ma wada marayne beerilee bay ahayd waxaan aad u salaamayaa dadweynaha tirada badan ee tuulada boocda oo halkan isugu yimiday rag iyo dumarba si ay aragtidooda iyo cududooda ay taageero u muujiyaan oo ay soo dhoweeyaan saddex xisbi qaran waa isku mid xisbiga iyagu laakiin waxuu wadaa ballanqaado uu kaga duwan yahay xisbigii hore ee kulmiya kulmiya codkii halkan uu amaahday amaahdiina wuxuu ku soo beday inuu idinku soo celin waayo cashuurtii uu idinka qaaday abaalcelintii codka iska daayay cashuurtii beeraha abaaraha dhacayd abaarihii gobollada bari baa laga soo dhahay halkan martiqaadka tuulooyinkii bixiyey ee kaalinta weyn ka qaatay ayaad ahay masaajidkan qolo islaamisa ay noo dhisay muslimiinta hay-ad khayriya ayaa ay noo dhigtay masjidka iskuulkana waxay noogu tabarucay hay-ad samafal wax dowladii noo dhistay oo halkan boocda iyo agagaarkayga ka jiraa ma jiro waa taad arkay soo gelgediyii horaan ku jignaa annagu waxaan ballan qaadayaa maanta anigoon xildhibaan ahayn cusbiga wadan iyo een galay inuu iniga bedeli doono gargidaha uu daaray noodhisi doono insha allahu tacaala hadlayaaka degaanka booda waxaan taageersanahay xisbiga wadani caruur iyo ciroole iyo dumar waxaan maanta ilaa subaxnimo ilaa saacadda u taagana xisbiga wadani weyaan wadani baanu taageersanahay wadani ha noolaado allaha weyn unbaa laga helaa waxa hagaaga unbaa hagaaja annagu haddaanu dumarka deegaanka buurada nahay wax dib noo rida mooy wax horo noola maa dowladda la sheegayna ee kulmiye la sheegayna annaga waxba noomay qabilin wax alla waxay noo qabatay nima jiro nuqnaacadihiina hoosmarada wadanka waa waba annaga noomay qabilin waxa weeyaan annagu haddaanu dumarka buqdada nahay deegaanka halkaa jooga deegaan badanna waanu nahay waana badbaadiyey baadi unbaanu isuga dhex jogna waanu samirsanay intani ma dhimaadeeno boqol dumar ay malleha way quusan yihiin dumarka gudahooguba iska fadhiyaan markaa waxa weeyaan annagu maanta laga bilaabo annagu xisbiga wadani baanu maanta ku nasiibsananaa waa xamse cabdirashiid sheekh diriis warlaliska caalamiga bulsha tv gobolka cagaaran ee gabiley.